السلام عليكم. إن شاء الله إن كلن كنا مانتا أو إن أخون إسوي دارسي خلافاتك كده حجري بيلها الصوماليات إن دلو جود جري دجالة دي سكية هواين كصوماليات وح أي دور مهم كعيارين هدي أي تهاي لحد حادين هدي أي تهاي نبضين تا يلمان جود أهم بحرمارين تبلش هذا الصوماليات إن شاء الله وحنا وداقي دونا مسؤولين تسؤاله هذا ما ودنا كعلاقة بدن وسكية يو دجالة وصومري هذانا وأقنا هاي دور موغلة أي هواين كقاتين مركا وحاربني إن حي أحيان دور كاس أي كقاتين هواين هواين كحلي هذه لوجري على هذا إلا هذا إن هواين كصومالية عرتا هذينا إيه جو دولة مصر اسم الهين وحكة تنزلين بيش لحد وتنازل أقصى مايان إن سياسة دي هدي اسمه يسوي عقبات كل قانون. وجدان معلم والباب إن أي حال نعيان لبا قبيل أهار كرس إسكوه يستة أما قبيلة قاركود إسكوه يستة دور كي كجلي لها إن سياسة ده. وين أديار جروبين مركي هذا ين عرتا. ملك استي أدون كجوجان قفل عق أدرتي أو صباح تر مجرن. هوي والباب ماشي أي تغنيد مركي ليرو. دولة الصومالية على ربع إن ماشي سلوية قليل تيجي كده أيضا صوب بحسي أنت أي جوك تمحو هاي أيضا راشين كي يوحي عنيس إسكب بحنيس حتى وحي أكلمي نيس قف كي لاقة بعد ماشي هدي أونن هاي سنين تيجي ذهب كده أقدر مركز سيدهم كصوت لقاق وماشي لبعد أي هواين كصومالية كم مدينين إن لو حسوا قال هدي أنا أولابتو دغالا دي غوميستي لو لجري قاره حبسيد كو اومولي نبد رادين حرني مرادين اي اوتاغناين مركاسن قاره نفتودي كواي حدانا سيدي يو كلي ارتا مركا اسو يمادين قاره ميشا سي تعرورتودي يو اي غريغودي كو ايلووي ان اي هيلان ودان حسيلون او نبد اه هورمرنا له دور كود ساسو عاديا الا اي حدان وا اوتاغن هين هاوين سوماليت إن أودن كان نقد ودن حسيلوني سياسة ذات إيمت بالشبه له. وحواقعه أن أجنهاي. تلك هذي دباتر دعذي. أولا بربوري. أولا كلاقحي. أو مشاكل دعي. خيرها أنت بدن. إلهي سبحانه وتعالى وبدبادي لكن وحي كبد بدن أنت بدن دمر كأي أو بدن. يجا أيام مجرنا يسا. لا باشيرها يجريها. iyaga ayaa magaranaysa shaah karinay iyaga ayaa maxaa ku yiraahday meel ay wax ka doonaan ba iyaga ayaa magaranaysa ilmaha la xarbi ahay hadii la yiri nabad hal la doono oo dawlad hal la dhisana hadee meel ay ka maqan yihiin sidaaba yaacno bulshada nolosheeda meel ay ka maqan yihiin xataa ma samataa la oran kara hadii la rabo nabad in la raadiyo gabdhuhu iyaga dhiri geliya iyaga abaabula iyaga ayaa hormoodka hadii taa cagsigeeda magaranaysa mashaakil dhaco oo magaranaysa in xumaan xageeda la aadana oo colaada la aadana iyaga oo magaranaysa nimanka oo alalaasa marka sidoodaba waa kiciyaha weeye iyo ragga kiciyaha weeye abaabulaha weeye sidoodaba yacna waa meesha uu ragu ka shidaal qaato islaamka ka hor xataa jahiliyadii hadaad fiiriso markay tafaaxurayaan oo ay faanahayaan oo qabiilku qabiilku duulahayo yaacno ila meesha aan tagno oo geel aan ku qalanno gabdhuhu noo heesaan oo ma garanaysa ka soo noqon meel ula jeer marka cala kulli xaal gabdhuhu haday ahaan lahayd anigu haday xurriyad raadintii hore ee Soomaaliya ma soo gaarin laakiin taariikhaan ku haya dadka taariikhaha ururiya wax qorqoraan ahay waa kan waxa wataa ka meeshan ma garanaysa ayay maxaa ku jiraaday in uu ku dhagan yahay sawirkeedii taariikhdeedii kuwa fara badan oo saas ayaa jiray hadii dawlad la noqday yaacna runtii gabdhaha doorkoodu dowr la iloobi karama dowr oo maartay faa'ala weeye aad bay magaranaysa u shaqeeyeen nimanka maxaa ku jiraaday waa si markaad u fiiriso way ka daacadsan yihiin waa ka hunguri yar yihiin magaranaysa way ka damac yar yihiin dhibaatada ay uga nugul yihiin oo dawladnimada ay ka jecel yihiin marka gabdhaha waxa way khayr Allah siiyo aad ba magaranaysaa doorkoodu yaacna nabad raadinta aad baan anaga ugu amaanayaa wana mahadsantii doorka ay ku leeyihiin
وضع يدوي سين تاوينكا هذا العلمي أو كسر هذا بيشارين بيسن مرتنا تبارك وها أدي أد أوك أدي ألسي أوجوكتي سعاشن كي إلا مانتا بربر كسامالي وحكم بالوضعي خيب جبه ذيت يدو لذيت وصور دافعي هالقصو كحرمي دولدي وكبح ذي ماشا كالين كوغي إساقو إنتو هربا سيدا لشيغي حريدي كجري سيدا لشيغي مركي جبالو سعودين كجري لب حوغو ذو وحو كصوب بالوضي إيو إسبرناندي كوغا وحقبت كوغا وقف والبا أو دالكان كسينا ومرخاتي كي هاي وحو كصوب بالوضي صدنك sagaashankii waxay ahayd markii dagaalku oo siyaasadeed oo baxay ee dagaalkii sokeeyay oo bilowday dagaalkii sokeeyay dadkaasi waxay ahaayeen xidigaha dhabta ah naftood horeyaasha dhabta ah oo aan wada ogeyn meesha ay ka taagnaayeen dhig joojintii xilliga socotay kaalinkoo waa kaalin muhiim ah sida ayagu ahaa oo in badan ay marxaatii ay hayaan haddana maanta oo intii shalay kan nool ay khubaro ka yihiin ayay maantana ka qayb qaadanayaan dib u dhiska iyo nabadeynta dal kasta wuxuu u baahan yahay nabadeyntiisa inay hore u socoto horumarkiisay kaabta waxa cad in maantana ayaga oo khubara ah ay ku dhex jiraan in ay hoggaanka ay noqdaan hoggaanka dib u heshiisiinta awood iyagu ay leeyihiin kaliya ayaa meelaha qaarkood dib u heshiisiin looga gaari karaa sida oo axmed sheegay waxa weeyaan waa dulqaad badan yihiin waa ka jilciyihiin oo nabaday ka jicilihiin dadka dowladnimaday ka jicilihiin dadka inta badan iyo inta muxuu ahaa haddaan khaasatan soo sheega xilligii waa loodiski waxay sameeyey iyaga dowlad ka noqday dalkan inay ciidamadii sida iskoor joogay qararac qoryaha ka dhigaan oo xariyo u sameeyaan aan u joognay intii ka dhimatay allah uu naxariistan lahay golihiina oo hawsha bixiyey maantana dad badan ay ka nool yihiin si dhaba ani cali iyo umalaynaya inaan aad wax ugu jirnay rood bulshada dagaalkaasna qayb ka ahaa laakiin hormuudkayaga hadday dhaqaale tahay hadday adkaysi tahay hadday awood joojin dadka dhibta wada tahay iyo sida loogu hoggaansan yahay iyaga hormuud loo ahaa maantana iyagoo khubara ayay ka qayb qaadan karaan inay dib u dhis qaran sameeyaan inay nabadda ogaan in ay horumar iyaga 180 ay leeyihiin la sameeyo oo u sameysmo dalka Soomaaliya waxaan rabnaa inaan ogaado caqabadaha ee haweenku la kulmaan xilliyada ay xalinta khilaafaadku guda jiraan waxaan la fadhidaa malaynaya xaawo oo ka mid ah ururada haweenka ee degmada xalinta khilaafaadka iyo arrimaha aad uga shaqeeya marka waxaan rabnaa inay nala wadaagto xilliyada ay ku guda jiraan shaqadooda xalinta khilaafaadka caqabadaha aad la kulantaan ayaa waxaan suubi jirnay odayaasha soo wadna odayaal soo wadno meel isku keenno ayaa dhigi jirnay dadkantaa isku keenna dhigi jirnay odayaasha noo wacdiya noo waxay waas qaybin jirnay qaar u ceegilnaan ku suubinayna xaafadaha meel walba istaagana inkasta oo nala liiday oo meel nala soo celinayay anaga badanaa waxaan la dhahayaa intee ka socoteen degmadee ka socoteen marka waxaan dhihi jirnay bulshaanahay hooyaanahay muxuu ahaa waxay gelin duulka dhimanaya waa wiilkeenii gabadhana fowes waa gabadheenii qofka dhigbaxa waa ilmahayni waa odaygeenii waa si kastaa u cabaado jirnay muxuu ahaa heer waxaan gaarnay xataa waxa aan lahayn inaan isku aruurino hooyadii baahan aan u gurmano oo waxa baan u suubino qof warkii wax haysto naga roon guri inta u garacna aan dhahno wax suubiya heer waxaan gaarnay aan xataa xorn agoon suubino
xildhibaanka deegaan madaxtooyada oo garacna lacag ka aruurino si aan ugu soo bino meel ay maal lagu xanaaneeyo ilmi la tuuro een wax badan ayaan waxa ah dhaxdu soo wada xiranay hadana u taaganahay inaan dhaxdu u sii xirano wacyigelinta sii xoojino qofkii muxuu ahaay een meel dhibaateysan ku jirnaa si aan ugu bixilaynaan dhaxdu ugu xirano ee runtii caqabadaha oo la xariira markii xalinta khilaafaad waa aad u dhibaday yihiin sababta inta badan waxa dhaceyso ee dadka markay xalinta khilaafaad gudiyaa la saara waxa dhici karta marka qaar gudiyada gabdhii aan lagu darin waxa kala dhacday in gabdhii markay meesha soo hagaajiyaan oo ma taqaan gogoshi la dhigo in ba aysa gelin oo la yiraahdo meeshan haajo rageed waay saasna gabdhaha banaanka ugu haraan ee waxa dhacdo kaleeto in talooyinka ay bixiyeen oo haday ma taqaan marka qaar odayaashii la sheeray arinta uu arintaas aan wadnaa dumarka inta badan xogta waxay jecel wax gubaa inay soo dhigaan banaanka marka arintii miiska loo waday ay sheegayaan waxay odayaashii la sii sheegay waxay dhahayaan arinkaas aan rabnaa inaan wax naga la qabtiin xagga laga wareysana shirba waxa lagu qabsanay maqaaxiyada fikirki wanaagsana oo ay gabadha keentana waa la isticmaalayaa waxay ka mid tahay markii dhaxdhaxaadinta la sameeynaa waxyaalaha gabdhaha la kulmaan waxa kaloo dhacdo oo gabdhaha la kulmaan inay tacadi ku dhaco gabadha markay meel ka hadasho fikir wanaagsan soo jeesto dadka qaar la qaataan in ayada target noqoto oo la weeraro oo la dacaayadeeyo oo dad badan u soo baxaan ina ama fariin qaldan laga gudbiyo latan mashruuc noocaas soo qaato wax la mid ah sababta ay muhiim u tahay inay haweenku qayb qaataan howlaha nabadaynta iyo amniga yani muhiimadda ay bulshada u leedahay waxay ila tahay inta badan go'aamada nabadaynta iyo meelaha lagu xaajoodo waxaa ka qayb gali jiray rag haddii noqon lahayd dalkeena iyo dunida dhanba inteeda badan marka waxaa la ogaaday dadaalladaasi guulo weyn lagama gaarin mar walbo la isku dayo inay nabadda dhaliyo waxaa dhici jirtay caqabado kale dhici jireen marka sababtaas ayaa keentay inay qayb ka mid ah bulshada inay ka maqan tahay marka hadday haweenka qayb galaan waxay matalayaan qayb badan oo ka mid ah bulshada sidoo kale haweenku waxay qabaan dhibaatooyin waxa soo gaara dhibaatooyin iyaga u gaar ah marka dhibaatooyinkaasi hadday rag keli ay noqdaan waxa goobta ka hadlaayo inta badan dhibaatooyinka toos uma soo baxaan tacdiyo gooni ah oo iyaga u gaara loo geysan karaa marka tacdiyadaas waxay imaani karaan markii wax la xalinaayo horta waxaa inta badan focuska la saaraa ama muhiimadda la siiyaa dhibka dhacay muxuu yahay marka dhibka dhacay dhibka ee gaarma in la wareysto oo ayagay ka hadlaan xaq bay u leeyihiin marka haweenka ka qayb qaadashadooda nabadeynta waxay noqonaysaa iyo amniga inay ka hadlaan waxyaalaha iyaga si khaas ah u soo gaaray marka dhibaatooyinka ay dhacaan caqabadaha badi inta badan waxay ku dhacaan dadka u nugul bulshada dadka u nugul bulshadana waxaa ka mid ah hablaha iyo caruurta dadka naafada ah dadka aan haysanin dad kaloo yacni garab taagan marka haweenka ka qayb qaadashadooda nabadeynta iyo amniga waxay noqonaysaa inay yacni dhibaato soo gaar laheyd ay ka hortagaan waxaa kaloo dhici kartaa inay haweenka inta badan sida hore la ahayn adduunka qof walba hadda uu dareemayo wuxuu xaq u leeyahay wuxuu yacni uu ka hadli karo wixii ku jiro maankiisa marka sababahaas darteed ayaa isleeyahay aad bay muhiim ugu tahay inay ka qayb qaataan dibudiska ay dalka iyo nabadeynta haweenka waa waxay dad xaq u le waaye inay ka qayb qaataan wax walba oo socda aqoontii ay leeyihiin awooddii kale oo waxay leeyihiin physicalka ah marka mid muuqata iyo mid macnuhu way leeyihiin marka sababtaa darteed ayay muhiim u tahay inay ka qayb qaataan dibudiska nabadeynta iyo amniga waxaa kaloo isleeyahay bulshada deen waxay ku wada fiican tahay in qof walba xaqiisa iyo tixgelin lagu siiyo marka sababahaas aan isleeyahay wabilaahi towfiiq ma aaminsan yihiin inay door weyn ka ciyaari karaan gorgortanka ama xalinta khilaafaadka madaama khabiir aad ku tahay oo wax badanna aad ka ogtahay inaa nala wadaagtan jeclaan riisii gogol oo la rabi in la heshiisii naftooda loo huraa waxaa la leeyay labadeena qabiil dagaalka waa naga dhammaan waay isku beelaan meel aan degnaa qaabkee aan uga gudubnaa arrinkan gabdhay keenayaan intana gabdhaa la keenaa qabiiladii isbaabi'iyey godobreeb wax la dhahaa jiro naftooda maahan oo wax la huray
qabiil dadkaagi la dagaalamay ama qofkaagi la dagaalamay gurigiisa lagu geeyo wiilkooda ah ku guursado ka waran qofka soo taagneed oo diyaar u ah soo gabar Soomaaliyeed ma ya ereygana lagu magacaabo dhaqan ahaan godob reeb ayadaa wixii isku diriday dhan i godobti la isku haystay bareed war meesha suugaaga dhan yahay Soomaaha marka waa naftood horeyaal wax kale oo lagu sheegay ma leh haweenka Soomaaliyeed waa naftood horeyaal diyaar u ah haday ku nafbaxayaan xitaa inay nabad dhaliyaan abniga meeqa ku nafbaxay qashimadii meelaha tuurtuursanay oo bambooyinka imeydka intii la dilo lagu aasay yaa way dadka nadiifiyey magaaladan qof lacag ku siisa ma jirto yaa bambooyin ma lagu qarxay meeqa qof ku dhimatay ilaa ay hadii taagan yihiin inay qashinkii xaqaan geedihiina jaraan لأنه حوالي لبا أرموت بلبا دور بوا كعيارين بلعدي دلك إن يسوع عليان أي دتك كله أتوسان إن لها إن أي تاي ودن كان ودن نبضت أون إن هين ودن لوك للتغيير أو قبر أهين وسن أهين وامد مد كلانا وحوالي وحي كبقى يساقاري إن تمري سكولي وض عرور وض وحول بو وض أما بنبلو ودوجا إن عسن ويكفير إن يسوع سكورتك وحينا وتاجين أي مر والبو أقوله ليان أيوه codkoodi codka inta aan muxuu ahaay aan codkooda meel gaarin gaarsiyaan oo u advocate gareeyaan inay nabad u taagan yihiin u soo ururiyaan muxuu ahaay qarash habeenkii aska ciidamada daba socda dagaaladii dhacayay oo ciidamada dagaal gelinayeen raashinka ka dagowaday u taagnaa wax walbaba welino ay u taagan yihiin inay ololeeyaan amniga iyo muxuu ahaay iyo nabadaba waa laba aan kala harin waay oo ay rabaan in loogu cadaalad falo meeshaas waxaa la rabaa cadaalad fal wax la yiraa ayaa waxa saaran point saaran haweenka Soomaaliyeed howlaha ay haayaan dalkoodi u haayaan waa dad wadaniyiin ah wadani markii qofka lagu yiraa shahaadayn waa ka dhawaaji waa wadani hadii ay xaal yiraa aroosyada haweenka Soomaali ha la wacu meelaha hoolalka ha la maxaal qurxiskaas maxaa waay qalbigooda waay qurxinta lagu sheegay naftooda waay naftooda waxay raali ku tahay gogol nabadeed oo qurux badan inay ku siixiyaan ragaan ayaga xaqiraay oo walaalahood ah waa fahamta maahano waxaan waana olola taagan ayagaaba ah ololeyntii taagnayd oo socoteyna ayaga ah marka hadaay maxay la warku waa soo gabagabey wuxuu yiri wax kale nooma dhina ina amaanna maahane waa wadanka geesiyaashiisi marka waxaa la rabaa inay hore u socdaan waa ka faa'iideysanaa fursadeeda inay hore u socdaan maskaxdoodii ay wadanka ku maamuli jireen inayna gadaal uga laabanin ay hore u sii wadaan